imtixaanadkii shahaadiga ee sanad dugsiyeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanadkan ka dhahfurday imtixaanadka sanad dugsiyeedka ilaa 6 goobood oo kala ah magaalada madaxda ku meelgaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo degmada Buurxa kala xudur Baraawe marka iyo degmada Afgooye waxaana ka soo qayb galay munaasabada lagu dhahfuray imtixaanadkii shahaadiga maamulka degmada iyo sidoo kale bahdu waxbarashada qiimaheedi kala duwan ee ku sugnaa magaalada madaxda ku meelgaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo goobta ay ka dhacday munaasabada ayaa ahayd iskuul Baydhabo ee ku yaala magaalada madaxda ku meelgaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxa uu go'aantii goobta hadalka kala duwan ka jeediyay dhamaan martay sharafti goobtaasi ka soo qayb gashay aan imtixaan Koonfur Galbeed may baan galay 4470 illi arday tirada guud iyo et rig 2987 bilaagna et 4443 mayna ka shal galahayna guud ahaan 8 gobol gobolka Baay oo galahayd 1668 gobolka Shabeelada hoos oo galahayd 2767 bakoolna may baan galahay 4 illi arday goobaha iyo ka shal galahayna mayba kumid aha degmadan Baydhabo oo 5 goobad degmada Buurhakaba degmada Afgooye 8 goobad degmada Marka Xudur iyo Baraw imtixaanka mayba kumid aha ilaa tira 8 gabdhood oo umul ka jaran goobaha imtixaankana roogan mayba aan rajaynayna guud ahaan rajaynayna Koonfur Galbeed sanadkan ardayga koowaad inuu ka soo baxo insha Allah biidmillaahi kariim duco ayaan la garab taaganahay annagana ama 10 ku horeeyso ama ardaygii gali lahaa kaalinta koowaad ee Koonfur Galbeed qaas ahaan inuu ka soo baxo magaaladan Baydhabo anoo u kala eexanayn laakiin inuu ka soo baxaan rajaynayaa magaalada Baydhabo haduu Ilaahay gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada dahay iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Yuusuf Xasan waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in waxbarashada waqti badan lagu bixiyo asagoo dhiirigeliyay bahda waxbarashada jacayl ceelasha biyaha oo ahayd mataqaanaa imtixaankii galaaska 12aad aan la geenin waan wada hadalnay way noo dhamaatay that's why oo maanta imtixaankeenu noogu horgalay aan ardada ceelashana waxay ku galayaan geer insha Allah mar dambana arintaas inaysan dhicin ayaa naga balan qaaday masuuliyadda ugu horeeya masuuliyinta ugu waaweyn ee dawladda federaalka Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland